wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen ka wada hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Ilyaas waxa uu sheegay in aad u wanaagsan tahay wada shaqaynta kala dhaxaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed kana wada hadleen xaaladaha amni darro iyo abaaraha ka jira maamulkaas. Waxa uu sheegay in hadda ay jiraan deegaano go'doonsan oo u baahan in Al-Shabaab laga saaro si loo gaarsiiyo gargaar binaadnimo. طبعا حرير في عنا لأن هاي دتكم وقتها هاي وحال رهذا وهاي وهستان ولي إن دورش الوجره إن أنا جا مركي دورش الوجره طبعا ويعلى لوك على ركض دوانا ويجرتي محمها مركي دتك بعضن بع وهاي وجوكته ولي ماشى سو وإن دورش الوجره هاي وهستان دورش دي ولا يسوق بي ذلك دولة بقرة لتي محل رهذا إن Koonfur Galbeed ee qofba maamula anagana hadda maanta federaalka ay joognaa nimba meesha uu joogo ayaana umadaan mas'uuliyad ay kaga saaran tahay inuu ugu shaqeeyo marka maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan wada shaqeynaa si gaar ah waliba madaxweynahaana oo maaragtay waan inaan aad iskaga warqabno oo maaragtay xiriir wanaagsan naga dhaxeeya wax badan ka tashano sidii dadka Koonfur Galbeed ee deegaanadaas wax lagu qabto issue-gan laftiisa iyo hadda markay dad badan oo siyaasiin kale oo raba inay siyaabo kale ay uga faa'iideystaan buunbuuninayeen aniga asaga deewa wada hadalnay oo arintaas oo inuusan sida dadka qaarkiisa ay u buunbuunayaan ay u arkaan inaan u jirin oo asagana maaragtay laftiisi oo maaragtay arinta uu arko arin oo qusaysa horumarka Koonfur Galbeed qayb kamid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa aad lagu tiiriyaa in ay yartahay wada shaqeynta kala dhaxaysa dawladda hadda jirta maadaama xubno kamida nidaamka hadda jira ay ku jiraan siyaasiin aad ay u kala aragti duwan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena